Soomaalida waxa ku soo biiray dad la ilaah dadna oran karo waa Proetopian. Dadkaasi waa shakhsiyaad qaar madax noqon karaan, waa shakhsiyaad qaar aqoonyahan noqon karaan, waa shakhsiyaad oran karo waa shakhsiyaad Ethiopia muddo ka shaqeynaysa inay Proetopian noqdaan, saalixaha Ethiopia iyo danaha Ethiopia, National Interest ka Ethiopia ay kaga dhex shaqeeyaan contrastka ama xayndaabka Soomaaliya. Markii damac Ethiopia yimid wuxuu la kawsaday gobolka awdal ama gobollada iyo degmooyinka dhinaca Ethiopia xiga oo tabashooyin maamulka Soomaaliland uu ka jiro. Tabashooyinkaas waxaa soo baxay dad banaanka ku maqan oo gudaha Soomaaliland ama gobolka awdal banaanka ka maqan oo sheegay in ay soo dhaweynayaan maalgashiga iyo doonista iyo maxay ku dhahay damaca Ethiopia. Marka dadkaas waa Proetopian. Waxaa arkayay xildhibaan Maxamed Cabiib oo isagoo xildhibaan oo mas-uul ah, isla markiiba si maxay ahayd ula kacna ah cadfadna ah oo dareen maxay ahayd degdeg ah ku yidhi waa soo dhaweynaya Ethiopia inay maalgashato dekadda Sayla. Deen xildhibaan buu isagu ahaa, isagu qof caadiya maaha dee xildhibaanku sida qof caadiya uu dareenkiisa u cabiro. Waxaa jira waxa la ilaahdo bro madax dad ama shakhsiyaad la ilaahdo bro. Inta badan dadkaasi waxaa la maqlay siyaasadaha waa lagu arkaa dunyaha qaar meelaha 1960-kii markii Soomaaliya xornimada ay u dagaalamaysay ayaa waxaa jiray niman la odhan jiray bro Talyaani. Tiimkaasi waxaa tababartay abuurtay siyaasadda usha siyaasadda u dhiibtay si ushaas ugu garaacdo tiimka kale ee halgankooda uu wadaniyada dhab taabi yahay. Kabacdina bro Talyaanigaasi isagay u adeegay masaalixiisa iyo siyaasadiisa iyo national interestka Talyaaniga u adeegay iyo danaha reer galbeedka ee cidii isaga hoos socotay. Marka tiimkaasa guuleystay oo markii 1964-kii loo soo diray guddiga qaramada oo qiimeynaysay Soomaaliya cidda doodmada gaarsiineysa gaar ahaan qaybta koonfurt, dadkii u ololeeyay inuu Talyaaniga oo dowladihii guldaraystay ah uu gacanta ku dhigo 10 sano ee wasaayadda ama dowladnimo gaarsiinta ee transitshipka gaarsiiyo u ololeeyay dadka waxay ahaayeen bro Talyaaniga. Haddeer oo ah waqtiga nool iyo waaqacan jira xaadirka, waxaa la odhan karaa Soomaalida waxaa ku soo biiray dad la ilaah dadna odhan karo waa Proetopian. Dadkaasi waa shakhsiyaad qaar madax noqon karaan, waa shakhsiyaad qaar aqoonyahan noqon karaan, waa shakhsiyaad odhan karo waa shakhsiyaad Ethiopia muddo ka shaqeynaysa inay Proetopian noqdaan, saalixaha Ethiopia iyo danaha Ethiopia, national interestka Ethiopia ay kaga dhex shaqeeyaan contrastka ama xayndaabka Soomaaliya qaybtii jamhuuriyadda la isku oran jiray ee 1960-kii labadii qaybood isku biiray. Dadkaas hadda waa madax haday doonaan, meeshay doonaan joogaan waa dad shakhsiyaad aqoonyahan oo doonaan xil haynin, laakiin waa macquul inay Proetopian ay Soomaalida hadda ku dhex nool yihiin oo masaalixaha iyo danaha kala duwan Ethiopia ay dabaka riix iyo maxaa ku dhahday Baritaar iyo maxaa ku dhahay Sallaan ay fuusho ay u noqon karaan. Marka dadkaas oo kale waa in Soomaalidu u dhigmo yeelato, taas baan odhan lahaa, taas baan maxay ahayd dhirigeli lahaa. Markii damac Ethiopia yimid wuxuu la kawsaday gobolka awdal ama gobollada iyo degmooyinka dhinaca Ethiopia xiga oo tabashooyin maamulka Soomaaliland uu ka jiro. Tabashooyinkaas waxaa soo baxay dad banaanka ku maqan oo gudaha Soomaaliland ama gobolka awdal banaanka ka maqan oo sheegay in ay soo dhaweynayaan maalgashiga iyo doonista iyo maxay ku dhahay damaca Ethiopia. Marka dadkaas waa bro Talyaan, waa Proetopian. Way dhici kartaa shakhsiyaad Proetopian inay qayb ka yihiin howlahaas, aad bay macquul u tahay. Marka waa arkayseen xildhibaan, waxaa arkayay xildhibaan Maxamed Cabiib oo isagoo xildhibaan oo mas-uul ah, isla markiiba si maxay ahayd ula kacna ah cadfadna ah oo dareen maxay ahayd degdeg ah ku yidhi waa soo dhaweynaya Ethiopia inay maalgashato dekadda Sayla. Deen xildhibaan buu isagu ahaa, isagu qof caadiya maaha dee xildhibaanku sida qof caadiya uu dareenkiisa u cabiro, waa inuu ka fikiro si mug weyn oo sida wax dhawaaq u soo baxay siday usoo baxay loo dhigay waa inuu la fikiro isaguna. Marka waa mas-uul, mas-uuliyad baa saaran dad 4 milyan ah ama ka badan oo Soomaaliland ku nool ayuu dee u yahay maxay ahayd in xildhibaan u yahay.
gobol laga soo doortay laakiin de waa xildhibaan 4 milyan metre marka waxa hadin uu ka fiirso waxa aanu caaso kale isoo qulisu si aanu de ugu sifoon dadka baro Itoobiyaanka oo kale marka saasaan oran lahaa kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet